waan aamini waayey maxaa yeelay waan sugayay waxaan dhahay warkaa iga xaqiiji inay diyaaradda ku jirtay maxaa yeelay waxaan filayay mar labaad inuu igu soo celiyo uu i dhahaa way ka baaqatay diyaaradda ama diyaarad kale ku jirtay laakiin markii dambe waxaa la ii xaqiijiyey in ay gabadha ay soo raacday diyaaradda iyada walaasha allah u naxariistay qof ceenkee ah ayaad ku tilmaami lahayd qof aada u qiimo badan ay ahayd wayna soo garab qabatay heerka ayna soo gaarsiisay ilaahay unbaa abaalkeeda gudi karaa qof dadka jecel bay ahayd qof waxay ahayd dee dhibkii dadka ku dhici lahaa in ayada ku dhaca ay jeceshahay wax walba waxaad ii sheegtay in halkan ay u imaanaysay in ay guursato marka bal ka waran wiilkii ay u doonanayd iyo qoyskiina xaalkoodaba wiilka horta isaga xaaladiis ilaahay unbaa sheegi karaa ilaa iyo hadda hadal lagama hayo galaas biyo ma cabaayo micnaha ilaa iyo hadda waxaa waaye ilaahay asagana u saqiro shilkii hadda waa dhacay marka raqdeedii ma la helay geeri ama nolol aan ku hayo ma laha sawiradii aan arkayna waxaan arkay un bac un lagu gurahayo wax inay kii kale yihiin hilib yihiin aan u maleeyey marka wallaahi aada baan aga xumaaday waa dee haddii aan maanta meydkeeda aan heli lahayn way noo ficnaan lahayd